xaflado fara badan iyo munaasibado badan oo aynu dowladda ku taageerayno ama ku ammaanayno go-aanna ay soo saartay oo hore oo badan baynu isugu nimi. Maanta waxaynu isugu nimi mid ka duwan kuwii. Markaad suuqa eegto iyo magaalada Ceergaabo, dadku waxay isugu jawaabayaan, dowladda waxaynu ka sugaynay inay doolarka iyo imtixaanka ina haystay naga joojise, waxay timi shahaadkii aynu kala guranaynay ha xidho, ma taasay inoo keentay? Mid kalena waa la isweydiinayay, xalay baaba la yidhi, wasiir baa hadloo yidhi, anuu magarayo ku yahay, maxbaa dhiig miirtay iyo telesoon baa dhiig miirtay, halkana maalin dhoweyd baa 350 booyadood loogu qaybiyey dadka, ciddii wax siinaysay dadka wax dhiig miirtay. Warba halkaa u fiirsada dowladdii markaa hadlaysaan laftiinu, dadka haddaa kicinaysaan waa mushkiladaasi. Waxaan leeyahay maanta ninka jooga anigu kolay reer miyigana ka mid baan baahayo, dadka guuray ee tegey maxay ahayd Puntland iyo Bergal ee doonayay booyadii aan $50 ugu diraynay waa la jooji oo arintaa la diri maayo. Ma la jeclaa horta mise waa dibindaabiyo? Dee waa la jecla maaha taasi. Waxaan leenahay dadka iyo dalka dowladda iyada xukunta oo madaxa iyadaa u lixa jecladeeda laga rabaa inay u lixa jecloto waa run in doolarka iyo sixir bararkaba wax laga qabtaa waa xaqiiqdii aynu u baahnay nolosheena ku tiirsan. Abaartayna haysatayna abaar labaadlay noogu daraana oo ay ganacsatadii iyo dadka ka faa'iideeyay ku daraan waa dhibaatada in dowladdu ka jawaabto oo wax ka qabato xaq bay u leedahay, waana dastuuri. Laakiin wixii dadka waxyeello ku noqonaya ilaa dadkanay ka turjumaysaa dowladdu, dadkanay ka turjumaysaa. Maanta waxaynu ka turjumaynaa dadweynahan reer Ceergaabo iyo Sanaag degan ee abaartu haysato, anuu goboladii kale mid waliba dhibtiisu leeyahay. Laakiin halkan dhibaato ka duwan kuwa kale taalla. Ilaa Boosaaso la socday ninka, ilaa Boosaaso socday Soomaaliland baa halkan taalla oo lagu qaaday. Soomaaliland tama isaga yaqaan, halkuu marayaba laguma yaqaan. Shillings asna halka laguma hayo. Adeer warqada yar doolarka iyo email ee dahabka la isu dirayay ayay dantooda ku jirtay. Kii hadii laga hor yimaado ama la joojiyo waqti aan ku filayn waliba la yiraahdo ha lagu joojiyo, dee dadka ayaa soo celinay. Mid baa igu yiri saaka, anigu $1,200 aan konton u shaxaaday iyo $300 baanba ku raray reerkayga. Hadii la yiri kiiba waxba la iska siin maayo, maxaanu qabeen dadkii? Waa arintaasi populationkii iyo dadkii reer Sanaag iyo geedigii iyo abaartii, arintaa waa laga soo horjeedaa. Si cad baa looga soo horjeeda, anagoo ka turjumayna ra'yiga dadka. Waxaan leenahay arrintaa laga bedelo, wax ha laga noqdo ama waqtigeeda dib ha loo kordhiyo. Haddii ay hadalkayga dhayal u qaadataan, indhihiina hor iman doontaa iyadoo runa, waayo dadkaanu arkayna dee waxay ka soconayay iyo waxa ka jira magaalada. Waxaan ku soo urinayaa hadalkayga, maanta kuma jirto saad iyo hudhidhidaasi, waxay ku jirtaa doolarkii xadaysay waa run. Ganacsigii ha laga qabto wax kiishkii sonkorta ahaa iyo kii bariiska ahaa iyo kii daqiiqda ahaa, kii shaqaysanayay iyo kaa shaqaysanayay mid iibsan karayaa maanta ma jiro. Anagu dowladdan u shaqeyna askari baan ka nahay, adeer mushaarkaygo dhan wakiis bariis u noqday xagaa markaa geeniya dadkii. Wax macquula maaha, wax la aqbali karana maaha. Haddaa wax qabanaysaan cidda loo baahanyay wax laga qabtaa waa kuwa. Anagu wasiir arkaysa joogo xoogay shilmaa jeebka ku shubtay, garan mayno oo dabeednay isagu wuxuu doono ku hadla. Laakiin dadka dantoodu waxa weeye saadka iyo caanteynka ay isu dhiidhiibayeen ee ay kala guranayeen. Siyaasadana kuma jirto, siyaasad kuma jirto in qofka nolosha loogu yimaado noloshiisa. Haddii qofka loogu yimaado siyaasad ma hadi. Dadkii waxa loogu yimi ninkii $10 shaxaadi lahaa, haddii la yidhi laguma siin maayo maxaa laga doonayaa markaa inuu sameeyo? Waa inuu qarxaadee, ha laga daayo. Anigu waxaan leeyahay taasu meesha kuma jirto. Hadalkayga waxaan ku soo urinayaa tallaabadii dowladdu ay xaq u lahayd ee ay ka qaadaysay doolarka way marisay. Inta ka dhimanna ha ku darto waxa dheeraadkaana meesha laga saaro. Madaxweynaha waxaan ku ammaanaynaa iyo xukuumaddiisa inay abaarta ka muujiyaan dareen oo ay ka shaqeeyaan. Waanu arintaa waanu haynaa, waanu ku amaynaa. Laakiin ninkastoo dadaalaya uu khaldami karaaye, halkan khalad baa ka muuqday, kaaha laga noqdo. Asalaamu calaykum.